مشاريع هرمارينال ايا كسعت دقمدا دين الى مقالدة مقدشة وحانا كميدة قدسة عيل بيوديو دا اسمياشة دان تقود سيدة اسبتالة دا دوكسية دا وحبرشة دا وحانا اسي دار فرستة ودوينكا ايا دا يحتركو دا محمد عبد الله قار وروا قدومية واحدة برواقة اسلا دقمدا سي وحونا ايقور بحي هولاها فرستة ودوينكا ايا دا يحتركو دا او اي بلشدة باهي وين اوقبتو هلك اي مريان ايا سيدو كالي حالدها امنقا عافماتك وحونا داتك ديقانك اوقباقي انا اسكاشي لسميان معمولك دقمدا سي kawada ayaad ila wariyay garsiinaysa tartiib tartiib ayaa loo tilaabsanaya horta ma ahan in hadda oo jaaya la saaraa ka bacdi ayaa dad ku tashanaya maadaama aan taakulayn dawladeed aysan jirin waa dad weynaha iyo gudoomiyaha degmada oo tashi sameystay ayaa saan ka dhigaya hadda marka dadka degmada hadii ay iskaashadaan ma inaad hawshan aad ka dhameyn doontaan aad u maleynaysa wallahi waa hadii dadka deegaanka community deegaanka xaafada iyo maamulka degmada ay iskaashadaan wax badan ayay ka qaban karaan hadda shaqadan ayaga wada waxaad ugu baaqaysaa marka dadka deegaanka ee dhamaan inta ka soo jeeda oo ku aftirsato degmada Daynel dhamaan degmada Daynel waxaan u baaqaynaa subax inay nala qabtaan saaki shaqada diyaar loo yahay oo heeganka loo yahay maamulka degmada oo heegan uu leeyahay inay wax ka qabtaan wadooyinka guryaha ku jiray ka bixiyaan annagu aan gacanteen ku jiro gacantooda ku jabsadaan ka bacdina wadada u muuqato wax walba oo dhul walba oo yimaado wada waayo wax walba wada waan meel ay gasho male saaki wadada quruxda ay qabto waa aragtaa sida ay hajafta waa arkaysa geedaha ka baxay guryaha ku dhexyiin waa laga baabashaa dadka waa la jabshay waa kaas gudoomiye ku xigeenka degmada Daynel Maxamed Cabdiqaadir Jacfar oo aan wax badan ka weydiinay xaaladda degmada ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyay howlaha degmada ka socda wuxuuna wareysiga u dhacay sidaani bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaam ala rasuulillaah muhammad aad ayuu mahadsan yahay telefishinka Somali Channel oo runtii soo bandhiga mar walba bulshada baahideeda iyo waxay u baahan tahay guud ahaan degmada Daynel si kooban markan uga hadalno xaaladdeedu way wanaagsan tahay dhanka ammaanka weegagii ama bilihii la soo dhaafay wax dhibaata oo kama ay dhicin ammaankeedu waa uu fiican yahay ammaanka waxaan iska kaashanaa wasaaradda gaashaandhiga oo runtii ku taalla degmada ayaa ammaanka qayb naga siisay iyo guud ahaan ciidamada maamulka degmada oo ammaanka suga wax culays ama dhib kama jiraan sidoo kale caafimaadka dhowr isbitaal ayaa ku yaalla degmada oo private iyo public isugu jira iyaguna ilaa xad waxay daboolaan baahida degmada walow mar walba baahida ay loo baahan yahay oo baahida ay dhiman tahay laakiin Daynel General Hospital oo kale oo qaybta maternity-ga ama hooyadiga dhallaanka wax badan ka qabta sidoo kale waxa ku yaala Kaamil oo asigana qaybta maskaxda qalliimo iyo wax badan ka sameeyo wax badan ka qabta iyo isbitaal kale oo ay ka mid yihiin Macaani oo asiguna hooyada iyo ah iyo qaybo ka mid ah Carafat dhanka arrimaha bulshada marka u soo laabano sidoo kale degmada waxaa ku nool qaxootiga ugu badan ee gobolka Banaadir ku nool oo runtii aan leenahay hay-adaha khayriga gargaarka bixiyay inay ogaadaan maadaama la galay xilligii roobaadka oo in badan laga yaabo inay saameysay ay iska jiraan cudurro shuban biyoodyo ay jiraan inay caruurta iyo saameyn badan ku yeelanayso taasna hay-adaha ku shaqada lahay interiorka waxaan ka codsanaynaa inay in badan ka naga gacan siiyaan oo ay qaxootigaas ay gacan siiyaan waxaan waxbarashada waxaa ku yaala dhowr jaamacado degmada iyo iskuulaad hoose dhexe iyo sare oo runtii arday badan ay wax ka bartaan waxbarashadu waxay u socotaa si fiican jaamacadda islaamiya ku taalla sidoo kale Banaadir ayaa campus ku leh waxbarashada iyo ardaydu si fiican ay u socotaa wax hadda culays oo badan kuma taagna si hoose markaan ugu soo dego degmada Daynel waa degmo aad u baaxad weyn waxaan ka wadnaa howlo badan oo olole nadaafadeed oo ay isugu jira kuwaan gacanta ku samaynayno sida tusaale ahaan dadka ka shaqeeya nadaafadda loo yaqaano malaamilada oo wadooyinka inta badan geedi fuudka ka jaraaya gobolka Banaadir ka duwan tahay iyadu qashin tuuran mala laakiin waxay leedahay geedi fuudka sidaas darteed geedi fuudkaas ayaa waxaan kula jirnaa dagaalan wadooyinka soo gala laamiga warshadaha intooda badan waxaan ka falnay ama aan ka hagaajinay geedi fuudkaas oo ay ku jiraan dad mutadawiciina oo iskaa wax u qabso kula shaqeeya maamulka degmada iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir
sidoo kale waxaan qayb kale oo lixaad la ka wadnaa furinta wadooyinka hadda sida arkaysaanba waxaa shaqa ka socotaa wadada alcadaala ee marta kala qaybisa waaxda barwaaqo iyo waaxda ciise cabdi dugsigii farsamada xara jarmal la wareegta wadadaas oo aan rabno inaan 4 kilomitir aan ka dhigno wada jaay ah oo aad u nadiifa oo ay isticmaali karaan gaadiidka iyo noocyadiisa kala duwan sida bajaajta oo kale oo xaafadaha adeega iyo waxay u baahdaan gaarsiin doonta wadadaas waa wada weyn oo 20 waxaan rabnaa inaan mustaqbalka dhow ay noqoto wada qiimo badan oo quruxsan oo hagaagsan sida hadda arkaysaanba waxa ku bilowday shaqadii faceki koraad waan sameeynaa oo inaan geedihiina ka jarnay si simay guriyihii sida qaarta darin ugu yaala qayb ka mid ah wadada ka hagaajinay sidoo kale hadda waxa socda faceki labaad oo waxa ku socda carradii iyo sisimitaankii iyo biyihii iyo wixii lagu shubo isbuucyada soo socda ama biyaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay noqoto wada qiimo badan oo ka tirsan wadooyinka degmada Daynila sidoo kale wadadaas keliya ma ahan dhowr wado kale ayaan rabnaa inaan shaqadaano kale ka qabanno wadooyinka degmada Daynila maadaama aysan lahayn laamiyo waaweyn wadooyinka mara jidcadayaasha oo dhan waxaan rabnaa inaan ka dhigno wadooyin jaaya oo ay isticmaali karaan si fudud dadku ay adeegooda iyo inta ay rabaan tusaale ahaan maamada bakaaro bajaajta uga soo qaadata adeega inuu si fudud gurigeeda ugu geyn karaan rabnaa oo xaafada meesha ugu dambeysa ku yaala wada kasta ee jidka warshadaha ka degata ee wada weyn ah waxaan rabnaa inaan ilaa 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir aan sameyno qaarkood waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa caramadooda iyo webiga wadada hadda aan ka shaqeynayna xara jarmalka qorshaheedu waxa waaye mustaqbalka dhow staabis ama qaybo inaan u sameyno ilaa ay ka gaarayso caramadooda ama webiga ay ka gaarayso sidoo kale wadooyin kale ayaa jira badan oo hadda aan rabno inaan sameyno wadada lida wadada kaaraha waa wadadadaba oo ka bilaabata laamiga bangalo ilaa iyo laamiga ay hadda samaysay shirkadda dhismaha xaafadda Dar es Salaam inta u dhaxaysa wada jiifa waaye oon rabnay inaan iyadana waqtiyada soo socda aan ka shaqeyno aan sidoo kale aan ka dhigno wada dhaxalgal oo isticmaalnay guud ahaan xaaladda degmada Daynila way wanaagsan tahay mar walba aan la gaaray boqolkiiba boqol aysan dhici karin wadamada horumaray oo aan dagaalada sokeeyo dhibaatadu ka dhicin ba ay mararka qaarkood wax ka dhacaan haddana maamulka degmada Daynila wuxuu xooga saaray shacabka bulshada ku nool degmadan si uu gacan saar ula yeelo lahay waxaan inta badan waqtigeena ku bixinay kulamo la sameynay duqooda dhaqanka nabadoonnada culimaa diinka qaybaha kala duwan ee bulshada annagoo guud ahaan ka codsanay ama tababaro ugu sameynay inay la shaqeeyaan maamulka haddana guddiyo leeyihiin maamulka la shaqeeyo oo shacabka iyo maamulka degmada Daynila yihiin dad aad gacan saar ula aad isugu dhow aadna u wada shaqeeya waxaan rabnaa insha allah inaan hawshaas sii wadno degmadaani waxaan rabnaa inay waxa la dhaa master balaan inaan ka sameyno maadaama ay tahay degmo hadda dowla degay inaan niyo muqdisho ka dhigno aan qaab cusub iyo naqshad cusub iyo waxaas oo dhan aan ka fikireyn inaan sameyno degmada Daynila waxaan leenahay waa degmo ammaana waa degmo ka kooban qayb deegaan magaalo iyo qayb deegaan baadiyo oo beero iyo xoolo iyo dhaqan leh oo sidoo kale haddaad aadid qaybta webiga waxaad arkaysaa beero iyo xoolo dhaqato iyo caano iyo wax kasta inta badan wadada degmada Daynila marta waxaa soo mara gaadiid khudaarta iyo caanaha ka keena gobolka Shabeellada hoose sidoo kale gobolka Shabeellada dhexe qaybo ka mid ah soo mara marka degmada Daynila waa degmo aad yacni aan dhihi karno xilliga hadda lagu jiro aaday wanaagsan tahay xaaladeeda runtii waxaadda aan dhihi karno culaysuna ma jiraan waxyaabaha yaroo dhimana insha allah waxaan rajaynaynaa inaan anagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeena inaan waqtiga dhow aan dhammaystiri doono si qiimo badan oo qurux badanna shacabka iyo maamulka iyo dhammaan dowladda qeybaheeda kala duwan ee degmadan ku dhaqan ay isula wada shaqeyn doonaan haddii ilaa yiraahdo waa mahadsan tahay mudaneed gudoomiye jacfar waxaad noo sheegtay warbixin aada iyo aada u kooban oo dhinac walba taabanayso balse waxaan wax kaa weydin lahay oo su-aal kooban aada naga siisaa dadka deegaanku ma helaan biyo macaan ha arrintaasi waa arrin aan kaga duwanahay gobolka Banaadir intiisa kale dadka deegaanku waxay helaan biyo aada u macaan oo aada u nadiifa oo aada yacni aan waxba ka duwanin biyaha warshadaha qaarkood ay soo saaraan hadda degmada Daynila waxaa kusoo kordhay mashaariic ceel qodis ceelasha magaalada ku waaran iyadoo ay wara adkaayeen ama dhanaanka noqdeen ayaa waxay sameynayaan intay inta qadaal ka qotaan oo baranjiyo ka sameeyaan biyihii inta ay ka qodeen ay geynayaan tusaale bakaaro ama xamarweyne
مردو دقمدا دايني لحنا قدوم تا دقمدا بيها سيسا قبل كبنادل تسالحان دقمدا خدن انت بدن يو بكارها يو مرد دقمدا قبوبات وحلقة عدا بيو ايسو سارن عالالكو يالا دقمدا دايني لح مرد دقمدا دايني لحي كغدو انتا دقمدا قبل كبنادل انتي سكالا ينا خوفان ايسا بيها اسمعان عنو باهنين حتى سيفاين با اما بيها مانو صحادة اللوية قانا ورشدها قاركو توسارنا وحبكة دوانين وعلى قيابا هدان ليتر كاي استعمالا انت بيو كشو باقان حمر وينك جيو انا لقى قرن كرين كو اي سو ساران مانو صحادة شركات هكلا اي سو ساران ماركا ارنتا سي وارنتا كلية اي دقمدا انا خودان كاكوتا هاي اي كغا بيه معان تهي دقموين كاكلا ما دانا يبل اصبا يعني تهي عرسانا بيه دون عادي ومعيهين شعبك كونو اللي بيقادوا معي هلان شعبك دقمونيك اللي درسك ايه كسو دون تمركة غاركود بيها دقمدا ما شاء الله إله أبرك دقمدا بيها معان يا دتك كونو واحد دقمدا أمقان جالية دا سكو أفتر سنة دقمدا يا ددوينك على حافلاك على إسكال دقن أمد أدون كتا عليين سجوغو مركة بسمينا وإذن كفر بديها معوك وكلي مدلسة كرسان أمالينا مركة محلو باغي سا ددوينها كسو جيدا دقان كتا ميلة دبداها كونو الأما قداها بجوغو aad u mahadsan tahay waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha iyo shacabka degmadan kasoo jeeda meel kasta ay joogan maamulka wuxuu xoog saarayaa inuu degmadan ka dhigo degmo bulshadeedu ay qurxoon tahay magaalada muqdisho inay u qurxoon tahay ma aanan fil darnayn sida aad ka sheegtayna maamulku kaliya si samayn kara intaas waxaan ka codsanaynaa shacabka kasoo jeeda degmadan meel kasta ay joogaan dal iyo dibad iyo dalalka adduunka meesha ka joogaan inay naga gacan siiyaan dhismaha wadooyinka iyo qaadaynta ee degmadan aan ku samaynayno sidoo kale waxaa jira oo dhismaheedu haafno maraya argo weyn oo aan ku samaynayno iridda hore ee laga soo galay degmada insha allah waxaan rabnaa inay ku qornaato welcome to Daniel aanu kusoo dhawow degmada Daniel waxaan rabnaa inay astaan u noqoto inay noqoto degmadu ugu horeyso argayada ku magacaaban laga sameeyo gobolka Baraadira sidoo kale waxaan rabnaa inaan samayno wadooyinka degmada Maraqaar kamida oo aan rabnaa inaan laami ka dhigno mustaqbalka dhow waxaan rabnaa marka guud ahaan shacabka degmadan kasoo jeeda ha noqdaano kuwa dalka dibadiisa jooga gaar ahaan jaaliyada waxaan ka codsanaynaa inay gudiyo sameystaan inay isku yimaadaan in ay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska iyo qurxinta degmada aan ka samaynayno waxaan rabnaa iyagu inay gudiyo sameystaan waxaan rabnaa inay iyagu county sameystaan iyagu ay taakuleen isku aruursadaan inay soo doortaan waddo ka mid ah wadooyinka degmada marto dhahan waddadaas haddaanahay jaaliyada waddankaas aan rabnaa inaan dhismo annaguna wixii u baahan yihiin farsamo iyo fudayn aan la samayn doonaa insha allah aadan waxa codsanaynaa degmadaani waxay leedahay jaaliyad aad u qiimo badan waxay leedahay dad shacab oo aad u qiimo badan oo degmadooda aad u qiimeeya waxaan rajaynayaa markii baaqeenu gaarana insha allah inay wax ka qaban doonaan ay hawshaan ay ka qayb noqon doonaan dadweynaha gudaha ku nool shacabka gudaha ku nool ee degmadan degan ayagana sidoo kale waxaan ugu baaqeynaa inay nagala shaqeeyaan hawsha aan wadno oo wadooyin furista ugu horeyso iyo dhan kastaba oo ay ka qayb qaataan maadaama aan soo celinayno bilicda iyo quruxda wadada wadooyinka mara degmada ayna noqonayso qiimaha iyo mustaqbalka degmadaani mid qiimo yeesha oo noqonayo marka waxaan leenahay degmada waa degmadiina maamulku waa maamulkiina waxaad u dirtaa uu qabanayaa gudiyo sameysta isaruursada kana shaqeeya oo la shaqeeya maamulka degmada iyo degmada quruxdeeda si kusoo noqon lahayd ka shaqeeya waana mahadsantihiin degmada Daniel waxay ka mid tahay degmooyinka kasoo kabanaya burburka dalka gaara waxayna haatan u muuqataa degmo u dhinaca adeegyada aasaasiga ah Muuse Maxamuud Jiso Muqdisho Films magaalada Muqdisho